السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى ولا طول يال ملك سيد كسوغنتين دلك تركيا وحكا قب صوتي دورشة آد ياد حساسية دورشة داس أول لقو عليا مركي لك هلا علف قاد واي أما مركي لك هلا بدي واي وحا مغطنكي أردوغان إنو كوكو لسه دورشة دي دورشة داس وحي نغط دورشة آد ياد لو دانيي كالكن indhaha lagu hayay walaba reer galbeedka si weyn diiradda ugu hayeen. Doorasho waxay ahayd aragtiyo aad iyo aad iska soo horjeeda ay ku loolamayeen arrin aad iyo aad u xiiso badan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxay noqotay doorasho saameysay dad oo dadku aanay taageerada qarsan, aad iyo aad dadku ay muujinayaan taageeradooda. Ha kaga hadlaan warbaahinta ama baraha bulshada. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway ayaa waxa ay sheekay xiiso badan dhex martay gabar Turkiyada. Gabadhan waxay aad u taageersanayd Erdogan, aad iyo aad. Waxa ay ku hanweynayd kalkii hore, markii hore doorashadii hore intaan lagu celin inuu guusha helo. Maalmahaasay la hadashay iyadoo doonaysa gabadha inay farxad la qaybsato, siday ugu hanweyn tahay Erdogan inuu yahay madaxweyne saameyn leh, soo nooleeya islaamnimadii iyo karaamadii dalka Turkiga. Gabadhii telefoonka way ka qabatay, waxayse hadalka ugu bilowday inay aad iyo aad u warwarsan tahay. Garo gabadhan wacday iyadu farxad bay xambaarsan tahay, hase yeeshee waxay afka uga gashay gabadh warwarsan, naxsan, oo runtii dareemaysa inuu gabal xun u dumayo. Way yaabtay, warkii bay ka gurtay. Waxa ku dhacday gabadhii Soomaaliyeed ilaa burkaba bahal kamaan dayin. Shoo gabadhana waxay la haysaa oo u ololeynaysa oo u xusul duubnay waa gabadha Turkiyada ah ninkii Erdogan uu ka badiyey ee Master Kemal. Ninkaas oo dabcan afkaartii uu ku ololeeyey afkaar aad iyo aad ugu cindan reer galbeedka oo aad uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqii iyo howlgalkii uu Erdogan u galay inuu soo celiyo saameyntii iyo sumcaddii Islaamku uu ku lahaa dalka Turkiga. Isaguna uu sidaa ku noqday madaxweyne saameyn ku leh dadka muslimiinta, qalbiyada dadka muslimiinta ee adduunka ku kala nool. Gabadhii waxaa dood culus baa dhex martay. Waxay soo tagtay gabadha Turkiyadii ninkani inuu Islaamka buunbuuninayo. Waxay ku dooday in Erdogan uu xitaa sharafta waddanka meel kaga dhacay oo inuu wasiiro oo sheegay in gabadha xijaabata, gabadha aan xijaabin iyo gabadha qaawan isku mid yihiin. Arrintaas ahayd bitir waxa weyn waa meel ka dhac oo wax weyn oo dembi weyn oo la galay. Erdoganna uu ku raacay ninka waxba ka qaban waayey in magaca dumarka la laayo oo xorriyad qowlkii meel lagaga dhacay. Marka cala kulli xaal, adigu nin dee waxa weeyaan gabadh aad iyo aad u kacsan. Gunaanadkii gabadhii Soomaaliyeed ahayd waxay isku dayday inay tusto sababta uu adduunku u danaynayo doorashada Turkiga. Waxa ay aad iyo aad ugu iftiimisay waddankeedu siduu saameyn u leeyahay. Waxay dib ugu celisay taariikhda Islaamka ay kaga jiraan iyo saameyntii awal lahaan jireen. Waxay u sheegtay keliya inaanay daneynan Erdogan, laakiinse ay iyada Islaam, iyada qof muslim ahaan ay yacni niyadeeda ay ku weyn tahay oo ay tahay qof runtii aad iyo aad ugu faraxsan magaca dalka Turkiga ee kor u kacay, maadaama uu ka mid yahay waddamada Islaamka ee saameynta leh, saameyntana lahaan jiray.
marka halkaas gabadhii wax yar dareentay, waxay ka duudatay yani itijaahi kali ahay ordagan. Gabadhaas waxay ku duudatay ninkani suldaan bay isu haystaa, waxa weeyaan waa taladii seenu sameeyey. Waa marka uu qof mucaarad oo aad iyo aad u kacsan oo dee xanaaqu ka batay saameyntu leeyahay, hase yeeshee waxay ku soo ururisay nuxurka gabadhii Soomaaliyeed ahayd. Waxa weeyaan waxay isticmaashay caqli ah, waa sidii xogta oo dhan iigu sheegtay in gabadhu ku qanciso iyadu inay ku hawl weyn tahay Turkigu inuu saameyntii uu lahaa ay soo noqoto adduunkuna danaynayo, taasina ay tahay macnaha leh ee adduunka ka gadmaysa. Laakiin aan ahayn dee in hoos laysu eego oo sidan uu yahay iyo marka xitaa aanay u muuqan ninkan wadanka halkuu ka soo dhaqaajiyey halkuu joogo. Dabcan waa aragti dee in xukunka inuu dhowr jeer kusoo noqnoqdaa, dee ogtahay waa aragti lagu kala duwan yahay. Ninkani waxa weeyaan geedi fiican buu wadaa, oo dadka waxay ka eegayaan ninka hadduu soo noqnoqdo, soo noqnoqoshadiisu ma wadanka tabnaan bay ku tahay mise toognaan bay u tahay, min negative mise positive. Soo noqoshadiisu waxa ka soo baxday in positive ku badan yahay, hase yeeshee laakiin nigaada sida afrikaanka ku dhacday iska soo noqnoqonaya nin negative miran ah, tabnaan midho wadankii la degaya. Marka waxa weeyaan waa dadka aragtida ku eegaya qofkan ha soo noqnoqdo muxuu la soo noqnoqonaya. Dhinaca kalena waxa weeyaan waxaa jira aragtida ah dad baa wadanka ku wada nool, qof kastaana wuxuu leeyahay hami buu leeyahay oo damac buu leeyahay oo wadankii waa la wada leeyahay. Marka qofku waxa weeyaan marar badan ba inaanu meesha saarnaana waa inay dad kalena ay taladi qayb ka ahaadaan. Marka waa aragtiyo dee hirdamaya, laakiin dhigaa Erdogan cala kulli xaal guushaa wuu xoreystay. Dadka Turkigana runtii aqlabadii aad iyo aad u badan oo 50% ka badan ayaa runtii muuqata inuu helay. Waana dabcan dee doorasho markii hore loo kala bixi waayey lagu celiyay oo doorasho aad iyo aad saameyn u leh. Marka insha allahu tacala ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waana dee ninka ay dadkiisu taageersan yihiin, waana hogaamiyaha saameynta leh ee waxqabadka sameeyey ee dalkiisana magaca uga tegaya insha allahu tacaala. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo idin leh tan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.